kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Safiirka Mareykanka oo colaad badan kala kulmay aqoonsigii degdega ahayd ee uu siiyey doorashadii Axmed Qorqor ayaa waxaa hadda la soo diristay dareen cusub oo uusan horey uga fikirin. Yamamoto oo kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ka diiriyay xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Galmudug. Safiirka ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed iyo tan ammaanba ay faraha kasii baxayso, isaga oo markii ugu horreysay qirtay in aqoonsigii hore uu sii maamulka garabka Farmaajo uusan wax guul ah ka keeni karin Galmudug. Hadalka Yamamoto ayaa yimid kadib markii ay soo shaacbaxday in hoggaanka garabka Farmaajo ee Galmudug uu qaadi la'yahay tallaabo hor socda, islamarkaana uu ku dambeyn doono fashil dhan kasta. Waa ay inoo muuqataa in hoggaanka cusub ee Galmudug uusan wax ka bedeli doonin xaaladda hadda ka jirta Galmudug. Tallaabooyinkii u horreeyey ee uu qaadayna ma ahayn mid munaasaba, gaar ahaan in mudaaharaadyo la sameeyo waxay ahayd in ay waqti geliyaan dib u heshiisiin. Caqligaasina ma aha mid isku keeni kara Galmudug, ayuu yiri Yamamoto. Yamamoto oo khadka taleefanka kula hadlay Xasan Cali Khayre ayaa ee dusha uga tuuray xukuumaddiisa waxa uuna ku yiri, Qorqor waan aqoonsaday, laakiin anaga dowlad kama dhigi karno. Hoggaanka Qorqor ayaa kusoo koobnaan doono magac keliya, kaas oo shirarka la geyn doono, isagoo lagu sheegaya inuu wakiil ka yahay dadka Galmudug, laakiin aan wax horumar ah ka samayn karin Galmudug. Dhanka kale, maamulka Soomaaliland ayaa si rasmi ah ugu warbixiyey kulankii ay caasimadda Itoobiya ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wada hadalka labada mas-uul ku qeexay is-arag, inkastoo uusan tafaasiil dheeraada ka bixinin. Walow uu xaqiijiyey in Abiy Axmed uu soo qabanqaabiyey kulanka, Faratoon ayaa ka gaabsaday in uu daaha ka rogo haddii uu jiro qodob ay labada hogaamiye isla meel dhigeen. Xukuumadda Addis Ababa ayaanan weli si furan kaga hadlin wadaxaajoodyada Farmaajo iyo Muuse Biixi oo qayb ka ahaa shirdoocyada kulanka 33-aad ee Midowga Afrika, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashu waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhan ee imaatay oo lagu wada marti qaaday markii uu dhammaaday shirkii. Madaxdu waa isasii macsalaameynaysay, waa la isasii arkayay, waa la isasii bogaadinayay, waa la ballamayay. Sidaas ayuuna madaxweynaha ku tagay, madaxweyne Farmaajana sidaas ayuu isagana ku yimid, sidaas ayayna isku arkeen. Warkaasna intaas buu ku kooban yahay, ayuu raaciyey. Sharaxaadda uu bixiyey maamulka Hargeysa ayaa kusoo aadaysa iyadoo Filla Soomaaliya ay daaha ka rogtay in wadahadalku uu horudhac u yahay wadaxaajoodyada mustaqbalka. Kulanka wuxuu ahaa mid albaabada u xirnaa, ma jirin war murtiyeed laga soo saaray, wuxuu ahaa mid hordhaca, sidaas waxaa AB u sheegay Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenka Farmaajo. Ila diblomaasiyadeed ayaa qiray in is-aragga Farmaajo iyo Biixi uu ahaa mid aan horey loo sii qorsheynin, isla markaasna uusan jirin wax ajenda ah oo ay miiska ku wada falanqeeyeen. Wadahadalkan ayaa yimid iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkeedu uu dhammaadka yahay. Xukuumadda federaalka ayaa lagu dhaliilay in aysan qaadin tallaabooyin dhabaha u xaaraya in dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliland oo tan iyo 1999 gooni ugoosada walow aan la aqoonsanin. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay qaybo ka tirsan magaalada. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay soo abaabushay dowladda federaalka balse ay fashiliyeen ciidanka amniga, siduu hadalku dhigay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dagaalkaasi soo abaabushay islamarkaana ay ku qalqalgelinaysa nabadgelyada magaalada Kismaayo oo ay gaareen xubno ka socday dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo safiirka u jooga magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xogta abaabulka dagaalkan ay horey u hayeen islamarkaana ay u diyaar garoobeen, sidaasna isaga caabiyeen, iyadoo aysan kasoo gaarin wax khasaara ah sidoo uu sheegay. Sidoo kalena ma sheegin wax khasaara ah oo dagaalkaasi ku gaarsiiyeen garabka taabacsan Cabdinaasir Seeraar. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa ku goodiyey in dulqaadkii uu maamulkiisa u hayay xubnaha mucaaradka ku ah uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana aan la isla joogi doonin magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay safarkii ay magaalada Kismaayo ku tageen taliyaha howlgalka Africom Stephen Townsend iyo safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Ambassador Donald Yamamoto. Maxamed Jaamac Muuse oo qora Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay xog xasaasi ah oo Filla Soomaaliya wada gelgashay, isagoona maqaal dheer uu qoray kusoo bandhigay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhabta ah ee Soomaaliya. Maqaalka Maxamed Jaamac Muuse aan kasoo xignaa ayaa u qoran sida tan: sida sharciga ku cad, waxaa xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaana Ina Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Khayre, waxaana dadku ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa iyaga qabsada howlahooda oo go'aamada iyo masiirka ummadda ay iyagu gaaraan ha isla tashadaan ama ha iska amar qaataane. Laakiin taasi run ma ahan oo dalka waxaa ka taliya laba qof oo aan sharciyad u haysanin, mas-uuliyadna aysan ka saarneyn oo dambi loogu qabsan karin dayacaadda mas-uuliyadeed, ku tagrifalka awoodeed iyo ku tumashada xuquuqda qofeed ama qarameed. Ma jirta sabab loogu qabsan karo, waxa ay ku dheelayaan waayo sharci kuma shaqeeyaan oo hawshooda waa mugdi iyo meelo qarsoon.
labadooda waa heshiis waxayna ku heshiinayaan in ay sameeyaan waxa ay labadooda dan ugu jirto farmaajo iyo qeyrana lagu fuliyo madaxda iyaga bedela hay'adaha dalka iyaga awooda ka qaatay waxayna sameeynaayaan wax kasto oo ay hay'adaha dalka sameyn lahaayeen farmaajo iyo qeyro waxa loo sheegaa in ay fuliyaan waxa loo soo gooyo waxayna ku egyihiin inaysan xitaa isku dhici karin oo labadooda waxa lagu hayaa gacmo adag labadan hoggaamiye ee qarsoon waxay leeyihiin kooxo qarsoon oo wax u dila waxna u handada waxna u qora waxaana wararkooda lagu fidiyaa baraha bulshada iyadoo qofkii xadkiisa ka baxa dhaqaalaha isla markiiba laga joojiyo waxayna dabagal ku sameynayaan cid kastoo ay ugu shakiyaan in ay faanta ama awood u leh in ay la timaa tafakir xooggan oo kooda burin kara wasiirada waxaa loogu goodiyaa xilka qaadis keliya ma ahan ee waa lagu khaarijinayaa ama waa lagu xirayaa sidii cabdirashiid janan iyo mukhtaar ruubu oo hadda hadalheyntoodii iska soo dhammaatay madaxweyne farmaajo waxaa lagu hayaa intaas oo qalad ah iyo weliba xogo hoose oo sir ah oo haddii lasoo bandhigo uu xilkiisa ku waayi karo wuuna la socdaa oo isma waali karo waxaana loo sheegayaa in uu raaco wixii labadan hoggaamiye ee qarsoon ay isku raacaan ra-iisul wasaaraha ayaa isagana waxa uu ku fadhiyaa dhiiqa aad u foolxun oo iyadana ku filan in taariikhdiisa dambe ka joojiso in uu dalka wax mas-uuliyadda ka qabto waxaa haddaba jirta xakameyn hoose oo lagu hayo kulamo badan oo gaar ah iyo isla xiriir joogtaa ayay madaxda qarsoon wax ku meelmariyaan ujeedooyinkooda guracan waxaana labadooda ka go'an in farmaajo iyo qeyro aysan isku dhici karin isna amri karin in hiraabka xamar loogu adkaado oo la kala dulaalo la kala dilo lana kala takooro iyadoo dagaalka ugu weyn loogu qaadayo dhinaca dhaqaalaha in culimmada cadkooda meel loo saaro inta ay diinta u maroojinayaan dhinaca dowladda ay u fadwoonayaan waa in dowladda la raacaa in saraakiisha ciidanka looga digo in ay toos uga amar qaataan farmaajo iyo qeyre haddii kale ay ka bixi doonaan hoggaanka iyo dhammaan ciidanka sida cabdalla cabdalle iyo sambuluulshe haddaba waa kuma labada hoggaamiye ee qarsoon ee dalka sidaan xun ee khatarta u maamulaysa waxaan ku soo bandhigi doonaa magacyadooda qormada soo socota ee qaybta labaad qoraaga ayaa intaasi waxa uu raaciyey qoraalkan waxaan u dirayaa websaajyada iyo idaacadaha dalka waxaanse shaki iiga jira in uu soo gaari doono waayo inta badan warbaahiyaasha waxay ka cabsadaan labadan qof oo amrida gacanka hadalka uusan wax weyn la ahayn oo qofkii ay rabaan u sabab noqon kara in nolosha laga saaro taasi wuxuu ahaa qaybtii koowaad ee qoraalka maxamed jaamac muuse waxaan sugnaa waa qaybta labaad iyo marka uu soo bandhigo dhanka kale iskahor imaad u dhexeeya ciidamada jubbaland iyo kuwa siyaasi cabdinaasir seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha jubbaland ayaa duurnimadii maanta ka dhacay magaalada kismaayo goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu yimid kadib markii taageerayaasha cabdinaasir seeraar ay bilaabeen banaanbax ka dhanaa axmed madoobe hayeeshee rasaas uu ku riday askari ka tirsan ciidamada jubbaland oo doonaya inuu dibadbaxa joojiyo banaanbaxayaasha oo habeen u badnaa ayaa ku qaylinayay halkudhigyo lidi ku ah maamulka axmed madoobe taasoo aad mooday in lagu diidan yahay kulanka madaxweynaha jubbaland iyo wafdiga uu hogaaminaya safiirka maraykanka ee soomaaliya ambasador donald yamamoto ciidan u daacada cabdinaasir seeraar maax afhayeenkii hore ee maamulka jubbaland oo hareer socday banaanbaxayaasha ayaa iskahorimaad toosa la galay ciidamada booliska iyo nabadsugidda jubbaland iskahorimaadkan oo muddo 40 daqiiqaa ka socday xaafadda forjaro ayaa ku fiday qaybaha kale ee magaalada kismaayo ciidamada jubbaland ayaa u muuqday inay hadda ka itaal roonaadeen maleeshiyaadkii cabdinaasir seeraar islamarkaana ay fashiliyeen banaanbaxayaashii waddooyinka isugu soo saaray dhanka kale warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkan wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in 3 qof ay ku dhaawacantay oo 2 ka mid a ay dumar yihiin halka mid kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada jubbaland warar kalena waxay sheegayaan in 1 qof uu ku dhintay 2 kalena ay ku dhaawacantay wariyaasha magaalada kismaayo ayaa soo sheegaya in khasaaraha uu intaasi ka badnaan karo faahfaahinta hordhaca ah ee hadda lasoo saaray si kastaba ha ahaatee banaanbaxan lagu hakiyay magaalada kismaayo ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in abaabulkiisa ay lahayd dowladda federaalka guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah ama sida qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda sirta media.